guddi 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 ay doosay weyn xiriga lagu Somaliland isla markaana si aan yareyn xisbiyada Somaliland ugu hirdamayaan koorintan doorashada dhicin ayaa waxa kamid ah deegaanada toddobaadyada laga soo gudbay si weyn looga dareemay urushada isla dabayshaasi deegaanada dhanka konfureed kaga beegan magaalada Dargeysa oo xisbiyadu si weyn ugu loolamayeen helida codka shacabiga halka ku dhaqan halkani waa mid kamid ah hoolka ka dhacbinaysan Hotel Scandinavian ee konfureed Dargeysa oo habeenkii xalay ahaa u bilaa xisbiga xaakimka talada Somaliland xilligan uu igmantay kulmiye ujeedada guud iyo dulucda gaar ahaanadna waxay ahayd mid daaran soo bandhigida cududda taageero ee da'yarta ee sidoo kale aqoonyahanka deegaanka soo jeeda bulshada Cabdi Ciise iyo sidoo kale bahiisa kulamaan ay soo bandhigi lahayn cududda ay la garab taageen xisbiga kulmiye waxaana wadajir uga soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye wasiiro Xildhibaano Salaadin Cuqaal Duqeyti Waxgarad iyo sidoo kale da'yarta aqoonyahanka deegaanka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada ku xiran degmada Salaxley waxaana barbilow kulankan ay bafalay isla markaana si qoto dheer uga sheekay maraaxilkii xisbiga kulmiye la soo mareen bulshada deegaankani qayb ka mid ah aqoonyahanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin xisbiga talada haya kulmiye xilal kala duwan ka haya oo deegaanadan ka soo jeeda waxaana yidhaahdeen sidan iyo sida aynu wada socono waa inoo iyo maalinta fuudka haddii ilaahay na gaadhsiiyo xukuumadda inoo dhalan doonta ee xisbigana kulmiye ka dhalan doontana kolley xukuumad ka dhaata xisbiga kulmiye laguma qaban marnaba xeelnay waxa weeyaan cuduuntii iyo labeentii iyo aqoonyahanadii iyo waxa weeyaan waxgaradkii dhalinyarta Cabdi Ciise oo runtii maanta ku soo kordhisay baan filayaa cuduud iyo cod maanta ugu kalsoonaan karo xisbiga kulmiye ujeedadeenu waxa weeyaan inaynu xisbiga taageerno taageerada aynu taageeraynana dheefteeda aynu mar dhow helno dhankooda waxay iguna halka ka hadlay Salaadin Cuqaal Duqeyti Waxgarad xisbigan si weyn u taabacsan iyaguna ku bogaadiyay da'yarta go'aankan ay qaateen aad iyo aad baan midkaa ugu mahadsantiin dadkana waxaan leeyahay oon halkan uga faa'iidaysanaya waar qabyaalada hadlaysaga tago oo yaan la odhan ninkana ay xiga ee waa inaynu ka duulaa halku dhiga ah iyaa inaga saari kara amba xilligan aynu ku jirno amba ayna wadi karaa amba isku ka wadi karaa maanta awooddeenna waxaynu saaraynaa xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga talada haya kulmiye cabdinajax siyaad cabdi gudoomiyaha xisbiga kulmiye u qaabisan gobolka maroodije maxamed iidimbiil iyo agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha duulista cumar sayid iyo sidoo kale agaasime wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maxamed xuseen dhabeeye ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ku bogaadiyay da'yarta go'aanka ay qaateen iyaguna tilmaamay in xisbiga kulmiye iyo musharixiintiisa xilligan doorashada u ordaya ay yihiin kuwa ku habboon hanashada hogaaminta talada dalka ka soo saara hormood u noqda wakaas mujiseen idu ku iscadayseen kuwa kale idin labadkaan taladaano iscadayna maxaad la baqaysaan dhaha annagayd hor soconnay annagayd hor soconnay way gabanayaan ka soo saara daha dowladiisa aad iyo aad baad mahadsantihiin qaangaan siyaasadeed iyo biseyl baan walaalayaalaan idiin qiraynaa run ahaantii inuun haddii la dhahdo beesha seeska u dhigtay in laga guuro balqabyaalanimada la isku taageero xisbiga loo guurana markii hore wada hadalkay ku bilaabay oo shahaadadaasi haddana bixilaa maanta ciidda galweynaasi lahaa oo dhan horta guud ahaan maanta waxaynu dhisaynaa hogaamiye rug cadaaya oo aynu u bidayno inuu runtii talada dalka amaba talada qarankan si habsamiya waayo aragnimo leh oo aqoon la u hanan karo dhalinyarada waxa laga doonaya halkan joogta iyo dadka caqliga leh deegaanka ka soo jeedaaba inay arrintaa ka caloolodaygaan oo maanta wax weeye cidla dhici maayaana tacabkay sameeya waa mid wax taraye ay wax weeye dadaalkooda oo dhan isugu geeyaan sida ay wax weeye xisbiga u soo saari lahayn muuse biixi halka waati laga sheegay la amaanay wax badan laga sheegay waxaynu maanta inagu u dooranaynaa dan kulantaa maanta darawalkii mucaaradka haw yara cidlayseen way annaguna way dabagalalaan ciidda galin kala nahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dee muxaafadkaasi aynu markan soo eegaynaa weli maynaan eegin weli dowlad aynu wax ku leenay oon u codaynay somaliland kamay talin maxamuud warsame jaamac wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee somaliland ayaa dhankiisa dhalinyarada ku bogaadiyay taageerada xisbiga kulmiye ay la garab istaageen isaguna goobta ka jeedi erey isugu jira dadaaran iyo duurxul siyaasadeed maroodi jeex weeyaan madaxweynahani waa Hargeysa gudaheedii dheeri ninku dhow baa laf kala baxa halkaa laga helaa madaxweynaha adabtiina u tahay magaaladaadii Hargeysana jooga maxaad u doonaysaa nin aan meeshu ka yimi
مدن الغوران يو كسي صودا مر الغوران يو كلي ميبك صودا أريد أن أحد مالين يا إنا أدي أدو كفير ستين أنا أقول أول كبر هنا إنا وأنا أول كبر برتاعي ناي ميت كلا بعد إنه ودنا حوي كلمية ده كلمية سو مالن ويت شابيسي تلاديسا تيديسي تمرتي سبوي نوارك ناي حوي سكن أي قيب كهكوت أنا وتطبادي دي لغا سوغو دوي مسولين تحس بيغا تلا ده هاي كل ميه تاقير لوغو موچيني غارحان ديگانا دندان كا كونفرات كاكا بغن مغالا درقيسة اي عاسمة دقايقة سومالي لان وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تفيقا عالميقة سومالي كيبل مغالا درقيسة.